بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الرجال ومكلا يو ايرو تي في البرنامج كان يتعناها الا ما قبل هي ارليا مانتا وان انت بنا كفا بنو سياسه دا يلا خي ارمها جيس كان وينها مانتا لو يقانو غوبلده وقيم لم كان مانتا وحسو جيري دونا دول ارمود او كسلسن تاريخ دعدوين يو ارمه تاغن سياسه كمان برنو ان شاء الله. وحا اي مرتي برنامجك سيده قالبك انجينير محمد عين جوجو على المدشو سيوكول انجينير محمد عمر واسن جوجو دالكا بلجم اقويا من غني الداهر او جوجو دالكا نوروي في ايام كفرمين مانتود او اي نساشة دكو عسبين برنامج كينا نحن نقول دي نسان هروش يغي حالات دكا تاغن قبل هذا وقوي مركا كوبات انجينير محمد عمر او دالكا بلجم جوجو ايام كسول وين يا انجينير جوجو بالحالات دكوت قبل هذا وقوي مانتا يكو سوانتاي. بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توقع على وراكسين دمان بدد ويها شرفت لها ديو رقدة ويسانا يا أبو هرين محنو مهدقة يا تفاطرها ما صحفي أقاسمها غير تيفي صحفة برومي آدم أكو مهدقة يا شرفت لها مدشة نقاء ونوسة أقاسمتي مرمات واحد صاحبة مدشة نقول لك رأي مهدقة يا عبد الغني داهر يا جنين محمد عويل هذه يا أدمان السلامة يا مرحبا وحن نتكلم وده ما السلام يا ومدى الصومالية ده دافع الدنيا نقدر نجي سريسة أيان هذا السلام يا هذا يا ده ما سنت هاي شوف يا برو مرحبا سيد شرفت نقول صو ده دقيقة سوبر رامش ده هذا الجرم هذا نقول صو عشرين هو يدك كتير ده جيس أفريقيا خاصة جيس أفريقيا حتى السؤال شادي وصل نقوله أنا جيس أفريقيا أما ده مرحبا صومالي دكتور خاصة صوماليا أما صومالي لان أما جيس كافي كبار دارو كصوبالي الدكتور، ودت كواحد نروح نكرا ودت كقول نصيب كدرنا الدوير، وقول نصيب وراكسن، ويقول نصيب درين هنا لبعتك يسرا مركي لبعتك سنة جوعان بدك على بكرة بلاهم جيس كافي، ما له كم بلاهم بقى، نصيب درنا ده كله هاي سرطة هذه جر سياسي توقع أنا وسياسيين كسر بده سياسة ده، وعن مرتبة ككورين قبيل ك. iyo intii baadiyaha taale ee geela la kala dhacayay uun bay magaalada la soo galeen oo ay dad weynaha shacabka ay ma mushuulka ka yeeshay dadban hadii jeer dadku waa dad walaala ah Soomaalidu meel soo degan tahay waa dad ehela oo dad wada wax iskooda ah si kasto siyaasadu u jirto dad kala tagaya ma laakiin hadii jeer dadka majaraha u qabta ayaa dad aan bislaanahay oo fuha marba ka koreyn fadhiidnimada ah qabiilka iyo eexda iyo waxa ay wax marba ka koreen marka nasiib darada haysta dadka Soomaaliyeed meel ka sii degan yihiin waa sidaas nasiib wanaagna Ilaahay wuxuu dhigay qubcad aad u wanaagsan buu dhigay oo wax kasta leh oo bar aad u dheer leh oo bari leh oo xoolo leh oo wabiye leh oo macdan leh oo basiin leh oo wax kasta leh laakiin de nasiib dar oo wixii dadku u soo saar lahaa ma jiraan ama uga faa'iideyn lahaa nolosha inta la nool yahay marka dadkaas Soomaaliyeed geeska ka fuulay oo dadka ay kaasa 20kii sanaba marbu dagaal ku bilaabma laga soo bilaabo sayidkii ilaa maanta oo joogno markay 20 sano nabad ku noolaanba dagaal ba ku bilaabma marka waxaan oran karaa waa routine ka wareegaya uu baara maanta waqtigeedii la jooga waxaana bulshada waliba si badbaadiso oo ay aqligeeda gaar garaadkeeda ay maanta ay maasho ayuu bay ku kala badbaadaysa waxa adduunka arkayso arkayso walla soo wada maray dhibaato xog la wada soo maray aqli baa la kaashaday iyo iskaashi iyo dad ayaa la kaashaday laga baxay marka Soomaalidu aqliga kaliya kaashataa waa dagaal uun bay kaashataa marka siyaasada guud hoos halkaas ay maraysaa geeska Afrika ka soo maray waye waa ku soo noqon doona imika waxaanu yiraahdaa engineer Awil engineer dhowr iyo labaatan maalmood muddo hadda laga joogo duulaan iyo duqeyn ayaa waxay ka socotaa deegaanada SSC halkaas oo ay duulankaasi isbahaysi ballaaran oo magaalada Hargeysa laga soo abaabulay ay ku wadaan xaaladda halka ay marayso duulanka waxa uu ku wajahan yahay ayaa mustaqbalku muxuu yahay soo dhawow waad maasan tahay wariye Faisal Abrone iyo injineer Maxamed Cumar iyo Cabdiqani Daahir oo isna Norway ee kaga jira barnaamijka dhammaanta wada soo salaamaya iyo daawadayaashaba arrinta ah halka ay hadda ay marayso arrinta halganka SSC iyo maxsuuqa ka socda magaalada Laascaanood ee ku hayso maamulka gooni goosadka ah
إيه حرقيسة كتلية SNM Administration المصبحي الحوينة هوية دادك قادنا أي ما تهي سوماري لان ويا قادنا مركا ورطة دقالة بقان با ميشا كدعي دقال كاس أو صوب بلا مي February 6 officially و دقال كاس February 6 بلا بلايا لكن كهربا وحا كسعودي دقالة تدبن oo han hal doorka dadka deegaankaas lagu leenayo dadkii magaranaysay maganta oo waxaa laga saaray dhibaatooyin badan oo ay Somaliland iyo ama SNM ay ku haysay for the last 15 years kaasimbu wuxuu gan yahay xasuuqa isirsifeynta ama waxaan loo yaqaano clan cleansing ayaa horta meesha ka dhacay February 6 maanta waa February 28 bishii waa koow waa maas aan geli doonaa duu Alla nafta noo daayo marka 28ka bari ee bisha ah shan bari oo kamida mooyaan 28ka bari ee kale dagaal baa ka socday marka laga reebo maalin iyo laba ay SLM to ay u nasanaysay waxay ku sheegto habad joojin taagwa ah mooyaane waxa si ugu dambeeyay dagaaladii qey ay maanta aad ku soo haysteen oo ay hubka PM-ka ay aad ugu garaacayeen deegaanka SCC laakiin ay ka guuleysteen ciidamada xuquudrarka ee SCC soo saaragayn ay hoggaaminayaan garaadada u taliyay dadkooda waxa kale oo idin meeshii shirtay in baarintii dhaweyd daraad in magaranaysay laga qabsaday xaradii gulwada uu haystay ninka israahanka soo jeeda laascaanood laakiin mentality ahaan in kula hayb ah SNM Mahad Cambaashe oo isagu in 15 sano aba kale ka qaadan jiray qolada tan xasuuqa ka wada magaalada Laascaanood xirooyin badan bay soo faaruqiyeen hadda waxa xalay waa rafadka ay sii rafaraysay taasi waa update-ka guud waxa ka jira deegaanka laakiin waxa aad ka aayey magaranaysa nasiib darrada ahi waxa weeyaan in dadka meesha ku dhimanayay qaarkood ay ahaayeen dad la soo afduray oo afduub iyagoo ah ee laga keeray galbeedka waqooyi galbeed ama gobolada Awdal iyo Gibeley dadkaas oo dad masaakiin aha oo maamulka Somaliland magaranaysa qorqorna oo booliis iyo dowladda ku rooyay waxa military ku sheegsheegeen oo aan wax nafla ka qaadin jirno $100 oo saliid ah ka qaadanayay iyagoo xaq u lahaa waxa weynay inay magarada saar ay qaataan xaq u lahaa in hubiye wax walba ay ka qaataan dadkaas oo la soo afduuray ayaa dad badan oo ka mid ah dadkaasi ay ku dhinteen meesha la yiraahdo dagaal ka socdo dadkaasi 100kiiba 75 waxa laayay SRM boqolkiiba 20 waxa weeye waa maxaabiis ay qabteen ciidamada SSC ayna magaranaysay su'aal babixiyeen qarkood laakiin inta badan dadka waxa laynayay waxa weeye waa ciidankii soo afduubay ilaa saacad ku soo shubay marka ay fahmeen in afduubay yihiin qaabkiisii la baxsadana lagu dilay berbera iyo hargeysa dhexdooda oo warka aanu hayno lagu dilay burci iyo inta u dhaxaysa berbera marka intii kalena halkaa lagu laayay iyadoo loo sawiray in la leeyahay in Kiiniyi waxa uu ku dhintay dagaalka Laascaanood waxba kama jira marka waa dad badan waxa dadka laayay waa SNM dhanka kale waan u iman doonaa injineer Geesi lama gaagixiyo waan kugu soo noqon doonaa
انت انت اصلا انت عادي تدوين هاي تاينا انا شنو ku soo laabanaynaa baad iyo salaamaya intaas oo update ku in last update maraya magaaladina waxa haystay deegaanadii SSC ba ka tariya SNMna day by day way sii socota good news kale oo ciidamada SNM ka soo ay hadda aad uga dhex socda ayaa jiray isna gadaal baan ka sheegi doonaa way yahay waxaan soo noqonayaa engineer Awil oo Muqdisho jooga waxaan imi ku yaraya aqoonyahan Cabdiqani Daahir aqoonyahan Cabdiqani Daahir waxaa jira saameyn dagaalka maalinta bilaawday la maalinka maanta saameyn siyaasadeed oo guud ahaan gobolada Waqooyi laga dareemayo saameyntaasi maxaad nooga sheegi kartaa soo dhawow ortodoma waxa salaamay labada engineer iyo saxiibti sare Faisal Abrone iyo daawadayaashaada kugu xiran ee bartaada Aero TV iyo barnaamijkan Arlio aad baan idin salaamay madareyal assalamu alaykum ort saameyn aad u weyn ayuu geystay markaan horta dul istaagno dadka hadda dhibto haysato walaalaheen muslimiinta Soomaaliyeed erelaas aanood dhib aad u weyn iyo barakac buu geystay hanti burbur buu u geystay naf iyo maalba aan loo kala reebin sheekh iyo shariif iyo caruur iyo ciroolo loo kala reebin ayaa madaafiici waxa loogu garaacayaa si naxariis iska dara ah dad aad u badan badan oo shacabina way ku geeriyoodeen oo naftooda meesha ku waayeen arrinta horta tacsiib aan uga diraynaa beesha caalamka waxaan u sheegaynaa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loo dhaariyay madaxweyne Xasan Sheekh ummadda Soomaaliya dhan baa loo dhaariyay dad calankii Soomaaliya haysta Soomaali ah muslimiin ah oo leh dhulkayagii iyo dadkayagii baan u tashanaynaa ayaa maalin walba dhiiggoodii si xaq darro ah lagu daadinayaa oo weliba lagu daadinayaa deeqihii soo maray ama qaaraankii caalamku ee dowladda federaalka Soomaaliya qalinkeeda ay ku saxeexday hubkii lagu iibsadaa lagu leynayaa cashuurtii la saara laga qaada lagu leynayaa cashuurtii laga qaaday gobolka Awdal baa lagu leynayaa marka arrimahaas meesha ka socdaa wax u eg weeyaan genocide waxa weeyaan dambiyo dagaal baa meesha ka dhacay maanta ugu dambeysay warshadii korontada laga duqeeyay goobihii biyaha laga duqeeyey goobihii caafimaadka la duqeeyey barakac iyo dhaqaale burbur buu gobolada Waqooyi Galbeed oo dhan dagaalkaas ku keenay dad badan iyo naf badanna way baxeen dad badan oo laga qaaday gobolka Awdal oo si khaldan loo qaaday ayaa hadda iyagii SNMT dib u laynaysaa waxa ugu dambeeyay oo halkan tacsi u marinayaa nin la yiraahdo Maxamed Cabdi Taani kulmagac dheeraa waali cas Allah u naxariisto marka aad iyo aad baa waxa meesha ka dhacay waa laga dareemayaa gobolka Awdal waxa lagaga dareemayaa dhaqaale burbur waxa lagaga dareemayaa cashuurtii ay ku qaaliyeeyeen dadkii maciishadii oo kor u kacday waayo mar haddii cashuurtii dadkii lagu qaaliyeeyey waa la dareemayaa dagaalka aad iyo aad baa gobolka Awdal looga dareemay waxaa laga yaabaa cashuurta lagu qaaliyeeyey inuu qarax lafteeda ka dhaco gobolka Awdal maalin dhaweyd waxaan arkaynay nin jaadlaha oo leh cashuurtii shan jeer baa laygu labalaabay inaan qoriga qaato unbay hadhay bariis baa sagaal caruur uga raadsanayay dan baa ii geysay qaad inaan ka garacsado maan jeclayn laakiin waxa ii geysay dan buu yidhi marka inaan qoriga qaato ayay dad badan bay ku qasbaysaa inay qoriga qaataan gobolka Awdal laftiisa waana islaamay wayahay waad maadsan tahay Cabdiqani waan sidoo kale waan kugu soo noqon doonaa engineer Maxamed Cumar oo Biljim kaga jira ayaa mar kale u baaqaya engineer saameynta dhaqaale iyo siyaasadeed marka laga yimaado iyo dagaalkan waxa uu keenay bulshadii gobolada Waqooyi joogtay waxaa ku dhacay tuhun iyo ismaandhaaf ayaa jira haddii arrintani sii socoto maxaa dhici karaa sidaada horta marabada naasantiin tuunkan iyo ismaandhaafku wax iminka bilaabma tuunkan iyo ismaandhaafku wuxuu bilaabmay maalintii SNM baxaysay ayuu bilaabmay maalintaasi ayay Soomaaliland dadka degani kala dhinteen ama tuunkoodu ama is-aaminaalaantoodu ay bilaabatay intii dambe ha iska soo tugurto qolba meel soo marto laakiin tii arrinkii halkii unbuu taagan yahay bal dib u bilicsada hadda odaygii weynaa alaha ilaaha u naxariistay Xaaji Waraabe maalintii uu lahaa warhayna farmaridina wasaakhu lahaa
يعني maalintaas ba way bilaabantay muxuu ahaa kala shakiga ilaa intiisa la dagaalka ku jiray 8 sano war la lahaa yani war awdal sujeed barima joogo muxuu ahaa loos caanooda ma joogo dadka tuunka dadka reer Soomaaliland ama dadka soomaaliga qoyga Soomaaliland degani maalintii SNM baxday ayuu bilaabay muxuu ahaa tuunka ama isaminaalaadu tii uu bataala iminkala marka waad arkaysaa inay halkan dhulmaanta maanta kacay hoosta ayay ka guuxayaan reer awda runta wanaagsan reer awda la guuxoodu miyuu kama bilaabin ilaa 90-yadii ba uu socday maalintii SNM ay soo gashay buuraba nabadda lagu dhawaaqay dad badan baa nabaddaasi waxaas aanu cuntay oo ilaa iminka waa kuwa maatay muxuu ahaa yidhaahda waxaan xusaynaa ama u ducaynaynaa shahaada dadkii naga dhintay xasuuqii muxuu buura markay SNM soo socday marka iyo waxyaabo badan oo ah inaanay dadku u madax banaanayn gobolkooda bal tusaale ahaan airport baa la sheegaa ilaa hadda waxa kale wax ka socday meesha deked baa leedahay 800 oo kilomitir ayaa Soomaaliland deked ama dabadeedu tahay hal deked ayay dadkoo dhan muxray ama manubali ku haysta waa barbar waa 800 oo kilomitir yacni inta kale dadku waa olol fiican waa ilaa iyo ceergaabo ilaa iyo sayla dekedii lugay ayaa mar soo qaadnay meeshay martay yahbooga marka wax weyn isfahan la'aanka iyo istuhunku geed wax imika bilaabo maamar uu soo bilaabay dawadeedina lama helin siyaasiyiin fiican oo salka u dhigana lama helin oo dadka isu keena oo dadka isku calool xaada oo dadka isjeclaysiiyana lama helin marka tii uun baa imikana sii labal jibaarantay sii laba jibaarantay oo dadka cudad kala qaadeen haddii iminka aan dhaqso loo gaarinna waxaan u malaynayaa inaan Soomaaliland-ba la raadin dib loogu yaryareey waayahay waxaan malaynayaa khadka cid baa kusoo wacaysa iska goob waan kugu soo noqon doonaa insha allah injineer cawil ayaan mar kale u yeerayaa injineer waxaad moodaa waqtigu inuu isu eg yahay markaa taariikhdu dib u milicsano dhowr iyo 94-kii dagaalo ba'an ayaa ka dhacay waqooyiga oo u dhexeeya beelihii SNM ku midoobay dagaaladaasi xasuuq badan iyo dhib badan iyo barakac ayay geysteen maanta tii oo kale ayaa socoto maxaa u malaynaysaa inay isku xirayaan labada arrimood soo dhowo mar kale horta anigu dadyooga qaba baan ahay soomaalida taariikhdeeda saxda ahaa looma dhigin haddii loo dhigi lahaa wax badan baa u siximi lahaa marar badan oo taariikhaha aan criticize ku sameeyo ama si critical aan uga hadlo waa dad badan waa saaxiibo badan oo lahaa waan ku luusgareeyaa ilaa imikana ayagaga maqan habaas ahaata waa lagoo maarmaan in lagu celiyo tan iyo markii gumaystuhu degelka inaa soo dhigay marba taariikh xun bay nagu soo noqnoqonaysa wadaado iyo wadaadiimeed wax horkaca waaolaan usoo aragnay way nagu soo laabtay maantana waa taagan hogaamiye kooxeedo waanu aragnay ama nidaam dictator wax ku yimaada waynu aragnay way nagu soo socday waxaan uga dan leeyahay maantana taariikh horoo dhacday 91-kii iyo wixii ka horreeyey tiya maantana taagan mana aha in la daawado reer awdal waxaan leeyahay war meesha waxba haska baarinina hadduu alla kuu roo yahay cid abaalgudiid ugu siinaysaana ma jirto war gobolkiina kolleyba waad dhimanaysaan wataa ciyaalkiinii la afduubayo wataa dabka lagu gurayo isku habaysta oo difaacda sarabta iska saara gibiley iyo awdal waa in laga xoreeyo dadka gibiley iyo afarta degme awdal degay shanta degme dadka degan waa dad walaal ah qabiil walba yihiin magarat marka anigu aan saa leeyahay reer u doodi maayo intaaba waa la wada degan qabaail badan baa intaaba wada degan adduu alla guuroy marka ilmaadee reyaalow dhulkiina maamul u samaysta maanta maamulaha shaqaynaya
4.5 waa laga guuraya doorashadii lagu galay 2022 baa ugu dambeyn doonta ciidanka alle wayna socotaa qorshaha iyo qorsha geeska afrika ka socda weeyaan waana qorshe in loo bixiyay integration ka hor nafad oo isagu bilaabay ba 2019 marka walaalayaal hawshiina wata waxa ajaayib ah imika ninka uu noo sheegay Cabdiqani محمد واللعس أي أسلم تقول لي أولي بي أسلم تقول لي at the same time بيهنين اللي قولا في الأيا أسلم بعد لكاسي إيه كمران كربا أو دلك قدهيس يدبت دي سبت شوكتها وحا أي ناشي دقنايين قلقوغ أي دقي لهايين أي براك عيالكي ومصبيحي udarbi dheer ku xidhay oo ah banka wajare dheer tu wajare wajalo western wajare east marka war wajale west ku xoreey waxaad la saacadood la tageysa wajalo west ku xoreey intaas waa intaas een adduunka guuro isbedelkana waa isbedel geeska oo dhanka socda kanuma ku dhamaado waxa ku xigi doona oo hadaan laba bilaaban ba ah in Djibouti isbedel ka dhaco oo isbedel wanaagsan ka dhaco oo canfari ay isbedel ka ay lead gaayso aan filayna san san tiduna socota sare mar gelinno uu tagaya halka kan la weeytay Muuse iyo Esanamna waa ku deesay anigu Esanam waxa aan aqaanaa dad ba Muuse in ku soo xoba mucaaradnimada waxa weeye waa sista famuuse ha joogo madahi riyal ha joogo ama ciqaal iyo abd cali iyo siilaaye iyo whoever imid ima doona iyo waxa doonta ku sheeg of kaste oo nidaamkaas aaminsan secessionistiga ah of kaste oo awdal oo una ingiriisku hoos geeynin hargeysa hoos geeynay hargeysa arigaa saxafi aan awdal oo marka ingiriisku u yaqaanay ee saddex district bay haydo district ee boorame iyo district seedac iyo district ee aw barre labada district midna uu naqusayo district boorame hooskii oo seedac midna waa bixiyay iyadoo halka caasimada waxay marka ingiriis wuxuu wadankan ka tagay hargeysa boorame iyo berbera oo nabinna mid xukumeey mid kastaaba wuxuu xiri goone u tahay ma garatay lixdan iyo koodii bay dowladdi aadan cadde boorame hargeysa hoos geysay taariikhda markaas ay dhacday ugtaana waxa saxay siyaad bara saxay horta taariikhda wali uga dambeeyay meel meel wada gelin bal waxaa ba jirtayba wixii afariyo kontonkii isteriya afartankiiyo in ay boorama looga taliyo hargeysa oo hadday noqoto tijaarta iyo dhaqdhaqaaqa gobolnimo doonkii inuu aw barre iyo ka imanayo jigjiga iyo boorama oo communitygaas reer awdal loo garano wuxuu ka imanay marka ilmaha dheerayaal taariikh ahaan horena waa nooc ah magaratay lixdan iyo koowi waxa waqooyi galbeed la yidhaahdo iyo waxa waqooyi bari la yidhaahdo oo qasab ah la sameeyay taana waxa la saxay in sidanaad ka baa la sax 8486 marka haddana tiiba rabnaa aynu 8486 aynu saxnay ee 91 kii ku ciliyeen 93 kii ku ciliyeen inaano maanta aan ka soo saar oo dhahno no boorama intaas ay maamusha gibilay bay maamusha Sayla Abeba Musha Ethiopia another his wa exception ma waxa ilmaha dareen inta aan ku soo qabayo ku soo ahaa waxa waad ma soo taqaybiyay Ethiopia ku sii qinaa waxaan u yeeray aqoonyahan Cabdiqani Cabdiqani dabcan waxa jiro social media ku aragnay dhalinyaro badan oo sheeganayo in laga soo qafaalay dhulka awdal haba ahaatee mid dhalinyarada kamid ah uu leeyahay anigu waxaan ahaa maxabiis raali aad waxaan ahaa maxabiis
كميدا هاد دكي مظاهرات كسمي مقالة بورما هالكاس على يقول حري لا وعوانها إما كان الدجال كان اللي كاني سوشيال ميديا ما أنت كجستا لأن يرى ده سي يكمنان انتي مرك الله إيجو واردين تودين الله وش يجي إني قرن دفاع عيان محور نقود أنا آيها لأن يرى ده سي سودو مركلا أنت أدب هذه سلامي وهاد فيصل هو جبت عارك هسي واحد جبت قال يرى أدب بدن أمدد بدن أو ree awdala oo madheere iyo kuna ama gabiilay oo umaleen waxan la yaabo ama mar isweydiya odayaasha ree awdal iyo aqoonyahanka ree awdal ee su'aasha maxay u weydiin waayeen ay oran waayaan gobolka awdal malaha miya jeel qof kasta oo ree awdal la xiro way maqashaa soo ma si wanaagsan ku soco qof kasta oo ree awdal la xiro wax la geeyaa bariga wax la geeyaa gabiilay wixii ka shisheeya la geeyaa way jirtaa dhalinyarada dadkoodii iyagoo u geynaya raashin ka waayay jeelashii dhalinyaradaasoo lagu yidhi waa lagu sii daynayaa waxaa noqonaysaa raashinkaad u karinaysaa ciidamada ama la sasabay oo la kaxeeyay waa lagu sii daynayaa nin 7 sano ama 8 sano ku xidhnaa oo lagu yiri waa lagu sii daynaya raashinkaad ciidamada u karinaysaa kadibna timaa inta loo xiiray qori loo dhiibay yaa dagaalka lagu shubay dhalinyaro badan noocaas way jiraan dadkoodii raadinayaan dad waaweyn baa jira noocaas oo iyagoo qasab lagu kaxeeyo lagu yiri waa lagu sii daynayaa marka waxaan baaq u dirayaa odayaasha ree awdal iyo aqoonyahanka dadkii jeelasha ku jiray inay bal karti yeeshaan oy damiir yeeshaan oy dib noogu soo celiya yidhaahdaan dadkii boorama iyo gobolka awdal iyo saylac iyo lugaayo laga xiray mid yar baan doonaya inaan taariikhda soo xasuusiyo waxa weeyaan 30 sano ayaa somalilan haddaynu gadabuursinahay ama gobol beelweynta gadabuursinahay aynu wax ka baranay 30 sano ayaanu lahayn war saami qaybsi iyo cadaalad waxa lagu qaybsado waxa inoo dheeraa inaga oo inaga inoo dheeraa nimanka reer laascaanood iyaga toos iyo bareer baa loo dilayey oo afka loo soo duubanayey oo wax cad bay ahayd inaga waxa inoo dheeraa oon waxaynaa cadeymaheegii dad badan oo jeelasha lagu sumeeyey dadkii ka badbaaday baanu haynaa oo nool maanta oo otobsi laga qaaday oo labadii askari ee ay jeesha is sumeeyey ay baxsadeen burcay iyo hargeysa kala tegeen waxaan kalanu haynaa cadeymo waxaanu haynaa in kiilada qofka badda gala ee kalluumaystada ee ree awdal low yacdo lughaya ama saylac ee irsaaqadka raadis ilaada soo kallumayso kiilada kalluunka in lagu cashuuro qiimaha ay beriga ka joogto kalluumaysatada berberana qalab iyo duumo la siiyo cashuur bilaash cashuur dhaafna ay ku kallumaystaan waad aragteen kiilada baradhada ninka xadka kala soo tallaabo awbare waxaa lagu cashuuraa 3 laab wajaalana way ka jaban tahay waxa weeyaan gobolka awdal waxaa lagu fuliyey dastuurkii qaaxo ay slm ku qorata ee ahayd beelaha darafyada ha aburin cagajugleyn cabsigelin iyo dhulboob gobolka awdal baa lagu tijaabiyey wayna u hormartay wayna ku guuleysteen oo maanta dadkii gobolka awdal dhakafaar oo dhagahay haystaan marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada gobolka awdal inay jaaniskan maanta ka faa'iidaystaan in ay la wareegaan iyagu nabadgelyadoodii xaggana baaq dheer waxaan u marinayaa ninka la yiraahdo araweelo isnf dadkii maanta way soo jeedaan dhalinyaro badanoo guuxaysaa jirta oonu leenahay jooga waxaan leenahay tolkaa godobha ka gelin waxaad ku wareejisaa jabhadii ka hadhay cawaale ayaan iyaguna baaq dheer u diray aan leahay si degdega in magaalada ula wareegaan wadooyinkana ay xidhaan dhalinyarada jeelka inta lagala saaro la geynayo dagaalka lagu shubayo wadooyinka ha xidhaan baan gaarsiin lahaa baaqa halkana tacsi waxaan uga dirayaa tiiraayo leh ninka oo gacanta ka xaq daran dishay oo ay leeyihiin ilaa hadda ninkii dilay waan soo wadnaa waali cas allah u naxariisto saddex caruuru ka tegay laba wiil iyo gabadh maxamed cawil siduu sheegay injineer maxamed cawil aabihiina slm baa dishay maantana wakaa iyagii uu garab taagnaabay madaxa ka toogteen dhaawiciisii uu hargeysa ku go-ay haddana waxay leeyihiin nin kooma ku jira oo dhaawaca oo inuu dhimanayo inuu noolaanayo la ogeyn ninkaasaa idi haynaa bay leeyihiin
marka dhalinyarada ka hadhay jabhadii cawaale ee diyaarka ah iyo dhalinyarada isbeddel doonka ah, waxaan leeyahay si degdeg ah ula wareega nabadgelyada magaalada. Waxaan farayaa Arraweel, waxaan farayaa inuu la shaqeeyo dhalinyarada isbeddel doonka ah iyo jabhadii cawaala dhalinyaradii ka hadhay inuu la shaqeeyo nabadgelyada iyo dadkan la geynayo ee dagaalka lagu qasbay ay joojiyaan. Walaal islaamay waayahay injineer Maxamed Cumar ayaan gabagabadii aan siinayaa sana mirir kale. Injineer, waa maxay baaqa aad u diraysid? Waad maqlaysaa dhalinyaro badan baa dagaalkii la geeyay ku dhammaaday, dagaalkaanoo mid yacni gardarra ahoo duulaanoona arkayno. Gobolkii haldoorkiisii waa aamusan yahay, hadduu siyaasi noqon lahaa, hadduu odayn noqon lahaa, hadduu aqoonyahan noqon lahaa. Baaqa aad u diraysid dadkaasi loo geynayo dagaalka iyo gobolka dadkiisa inay u tashadaan waa maxay? bismillahi raxmaan raxiim, waad maasantihiin mar kale. Baaqaygu wuxuu ku saabsan yahay dhammaan ummadda Samaroon ee kasoo degan tahay gudaha iyo dibadda degan tahay. Ma baaq baan u dirayaa, waan leeyahay taariikhaha kuwa qaata. Markay cudur yimaado, research baa la sameeyaa, dawa la raadiyaa si cudurka looga hortago. Inta jeer ee aan ku fashilanay ama aan ku ilduufnay siyaasadaha ka dhacaya ama dabaylaha siyaasadeed ee isbedelaya geeska Afrika, inta jeer ee ku fashilanay ee waagu xaggeena dambeyl ka baryay tiro male. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay ku cibaaro qaata wixii idin soo maray hore, wixii idin soo maray ku cibaaro qaata, ka feejignaada. Siyaasaduna maaha diiqa laysa siiyo ama gifta laysa siiyo, maaha allahu naxariistay labadii nimba oo dhintay Cumar Agoon iyo Xasan Guuleed lama kala dhex mari jirin, uliga diirkood bay ahaayeen. Haddana maalintii miiska siyaasadda la isugu yimid, Cumar Agoon cidla ayaa lagaga tegey oo Xasan Guuleed tolkii ayuu raacay. Marka waxyaabahaasoo miidhan baa soo maray geeska Afrika, inaga oo wuxuu ahaa gurigeena wax ku qaybinayna tii u dambeysay 1990-kii ayaa haddana maanta ilaa maantaan madaxtooyada halka xafiiska muxuu ahaa madaxweynuhu fadhiyo geesa u bariya tegeyna, gacanteena ayaa marka ku cilmici kartaa iyo saxaabada laga ninka wax ashti wax lagu maarta gifta lagu siinayaa ma jirto. La socda siyaasadda hadda dabayshu meesha maraysa, la socda cadkiina goosta, idinka oon cidda xumaynayn cidda aan dhacayn, laakiin waa inaad Soomaalidu muxuu ahaa ma xishooto baqayleeda kal xishoodo male. Marka ay wax siyaasaddu taagan tahay ee wax la kala goosanayo cadkiina goosta dibalehi yani wax dhaca oo wax dila oo wax soo wax xaqiina qaata xaqiina xaq u leedihiin qaata oo haroonina maxaana la siiyey kelmadda maxaana la siiyey iska daaya goosta idinku waxaad xaq u leedihiin. Siyaasaddu hadba meel bay maraysaa, la socda indhihii noha furaadaan waxba la yidhahdaa mutacalimiin baa tihiin baa la yidhaha mutacalimnooda ina aamusiinaysa ee aan haddana xaqiina ka hadlayn waa qalad. Weliba waxaan la hadlayaa nimanka mutacalimiinta inay odayaasha caawiyaan oo ay garab taagnayiin odayaasha iyo oday dhaqameed kasta oo Soomaaliyeed. Waxaa la socda mutacalimiintooda iyo indheergaradkooda iyo bacamshirkooda ayaa la socda tabantabinaya. Kuweyn odayaasheenu iyagoo keligooda ayay socdaan u fiirsada intay Hargeysa u laba jeer noqonayeen. Dhammaan siyaasiin mutacalimiinta iyagu way ka aamusnaayeen, kama hadlayn, wayna joogeen Buuro, jaamacada Buuro professorada jooga wada yaabaysa tira male. Marka feejignaada ayaan leeyahay, la socda dabaylaha cidda dhaca malihii oo cid ku duula malihii, laakiin xaggiina goosa ummaddu waa ummad walaala, ciise waa walaalayeen, isaq waa walaalayeen, daaruda walaalayeen, laakiin oo shacabku ma rasi loo kala tegi maayo dal iyo dhashid baa nahay. Laakiin siyaasaddu diiqa maaha cid ku siinaysaana ma jirto, kugu keeraysa fadhiga wax meesha dheriga lagu karinayo ama jigjiga ahaato ama Jabuuti ahaato ama Hargeysa ahaato ama Muqdisho ahaatee, meesha dheriga ka karsamayo waa inaad barta kaga gashaa oo waxaaga qaadataa adigoo oon odhanay waxaana la yeelay cabashii waxaagii geeri si ragannimo lagu hadal, si ragannimo lagu doono ninkii hadla dhimaa waxa lagu caruurta ayaaba maarta caruurtaada ayaaba kii mooya aad wax horhore wax siinaysa hadla oo hadla oo wax ku qora oo hadla oo adduunku sida hore maaha. Waa inaad muxuu ahaa jiirada wax ku qartaan oo bugaagta wax ku qartaan oo idaacadaha ka hadashaan oo afkii dhamuujisaan ood caawisaan oo dhaqameed baa inta badan geeska Afrika ama siyaasadda Soomaaliya gacanta ku haya. Waa inaad idinku hora tegeysaan u fiirsada oda dhaqameedkeenii 1990-kii inoo fadhiyay booraba ragga hor fadhiya maleeg ee siyaasiyiinteesa waa tirab male, waa masabatrba matuurba maxuu ahaayeen inacigaalba ilma sabatarkii kale yani siyaasiyiintii ima mutacalimiintii isaaq ayaan oday dhaqameed hor fadhiisanay. Marka kuwenuna waa cidlay taagnaay markhaati bay ka ahay. Marka mar kasta waa inaad feejignaataa oo aad wixii dabaasisbaas wixii nabaasa u nabaasa
taariikhdu waxay noo dhigto Soomaali oo dhan bay nala yaabo runtan wanaagsan Soomaali maxamed oo dhan bay nala yaabo war dadkani maxay yihiin siyaasadaha wax kuma goosanayaan gacan wax kuma goosanayaan oo hadal wax kuma goosanayaan marka waa inaan la soconaa dabeylaha isbedelaya ee geeska Afrika waa inaan isduufka siyaasadda ee markaas ay nagu dhacaya aan ka fojinaanaa aad iyo aad wad maasatiin waan salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta joogto waan qasaa ummada reer qowdal ee sabro waan salaamayaa meel kasta joogto fiijignaada ayaa dhaleeyahay siyaasaduna waa halka lama isagalin daqiiqada isku bedeshaa ma saaxiibna ma la siyaasaddu saaxiib male ku tala gelinna karo waa saaxiibkii waxbuu siinayaa ku tala gelinna waa inaad si ragannimo leh oo u goosataan Soomaalidu waa meesha keliya ee gobka ahayn waa xagga siyaasadda way ku barinaysaa waxbay ku qalaysaa waxbay ku loogaysaa way ku waba bixinaysaa lacag baa lagu siinayaa laakiin xagga siyaasadda gobka ma Soomaalidu marka inaguna kolkol waxaynaa samaroon kumalaha umad dhamaatay ka hareen ama umad soo socotay baarta u horeeya labada soconaba siyaasadaha Soomaalida ama dhaqanka Soomaalida ama halkay wax u dhaqmayaan lama socon waa inaan ku feejignaa Soomaalidu waa qabaa'il dad dowlada maaha nation maaha waa qabaa'il qabaa'il baa wax lagu kala qaataa lagu socdaa si kasta dowladnimo ma soconayso ma yaqaanaan habka dowladnimada dulkana jogna dowladnimo ka shaqaysa iyo xas qolaba taa lagu waramayo marka geeska Afrika ama meel kasta Soomaalidu ka tana qolaba taa socota qolaba tahay baa socota qoladaada qoladaada wax ku raaso ku qalsoono ku dhiirano oo ku doono magacaaga aad leedahay Ilaahay ku siiyay ayaa ku leeyahay waxaan u yeerayaa injineer Cawil oo inoo soo gunaanada doona injineer waxa jira dhalinyaro badan oo runtii maanta u heelan inay gobolka iyo deegaankooda wax u qabsadaan dhalinyaro badan oo runtii muujiyay dibna u soo nooleeyay nidaamkii outer state ayaa jira dhalinyaradaasi baa qaar u diraysid maxay tahay soo dhawow aad baad mahadsan tahay injineer maxamed cumar naad baan u salaamayaa waxaan leeyahay well said si fiican buu barteedii buu dhigay waa in dee siyaasadda aan ma garanaysa ayay dee hadiyad maaha wax la samaahiyana maaha oo badeecad maaha waa in waqtigeeda laga faa'iidaysto taasi waa taas maxamed aad baan ugu raacsanahay keliya waxaan ku darayaa aboone dhalinyartaas aad iyo abaabulkaas dadkaas abaabula ee awdal stadia oo arrimaheeda wada hawsha halkaa u wada laakiin anigu midhaan aad ugu dhawaaqayaa waxaan leeyahay war gobolkaasi waxaan waxba ahayn ayuu maanta iclaankiisa la jiifa war gobolkaasi anigu haddaan yarayo $100,000 oo dollar oo ma garanaysaa loo allocate gareeyo ayuu maanta oo weliba xoogaga isbedel doonkii ay u allocate gareeyaan ayaa maanta wax badan ka qaban lahayd oo ugu yaraan ka joojin lahayd ciidamada la qoranayo ugu yaraan wacyigooga dhisi lahayd ciidamo ka shaqeeya ma garanaysaa nabadda kana qafta dadka ku guraya oo defensor wada ogtahayo maalmahan dhaweyd waxaa jiray ciidamo si hoose loo qorayay oo maamulka gobolka awdal iyo niman odayaal ah oo odayaal dhaqan odayaal dhaqameed isku sheegay laakiin originally ba ay yihiin dadkii ay sameeyeen SNM2 way SNM2 ay awdal maamulaysay waxaa jiray wax badan oo ay sameysteen dad badan bay beerteen oo salaadiin badan iyaga ay liisana siiyeen ayaa jira marka dadkii hawsha wax ka qaban lahaa waxa weeyaan waxa qudrarka awdal state waxaan leeyahay bal soo horreysiiya isku gacantiina ha gaadho oo dee $100,000 waxay tahayba mayar waaba toban inoo la shaxaado mido toban laga qaadee oo dhalinyartaas lagu habeeyo oo ugu yaraan nimanka ma garanaysa aan deegaanka ugu dhalan ee dadka quraya gacanta ka qabta taasi waa taas oo gacanta ka shaqeeya taasi waa taas dhanka kale waxaan isna baa ku darayaa dadka magaalada Boorama degan ee aan ahayn communityga Boorama kasoo jeeday Galbuurse aanan ahayn Boorama waxbarasho iyo aqoon iyo deganaansho kale iyo caafimaad intaba u jooga gaar ahaan dadka kasoo jeeda gobollada soor sanaag adduun la ku rooyaa cayn nugaal iyo bari iyo mudug
deegaanada ka soo jeeda waxaan leeyahay iyo dadka koonfurta kale ka soo jeeda gede iyo jubbaland iyo dowlad deegaanka soomaalida ethiopia ka soo jeeda ee boorama joogo guud ahaan haybta daarood ah waxaan kula talinayaa inay magaalada ay amni darro weyn baa jirta inay aad isaga baxeen inay hore uga baxaan intay ka baxdana ay ku mahadsan yihiin waayo magaalada waxaa maamula oo haysta waa SNM SNM dadka ma haysato ee dhulka haysata labadaas in la kala cadeeyaa muhiim SNM boorama wataymaka nin kasoo jeeda SNM gobolka awdo uu maamulayo 13 sano ugu dambeeyayba marka ilmaha reyaal loo isaga baxa waxa kale oo ugu maqaalaha dad kore dadkii in creamkii iyo indhargaradkii gar awdal in badan baa boorama isaga baxday oo Addis Ababa iyo jigtiga kala aaday kuwaas oo u badnaa dad qurba joog elite ah oo creamkii indhihii reer awdal ah u yimiday iyo dad kale oo marka hore waa farafiiq fiiq u kala dhexeeyey maamulkan oo diidanaa inta oo isaga baxeen kuwa kalena hadda tabaabusho hoogu ku jiraan oo isaga baxayaan marka meel ay indheedgaradkii u dhashay ay ka baxayaan sababa aad u sii fadhidaan ma taallo marka iyadna booramana waa fool marka waxsan ha umashaan inshaalla kara jiroay cabdiqani inoo soo xid haye kudar isbuucii lasoo dhaafay waxaa dhacday in magaalada boorama nin ku dhintay allah unaxariiste oo ninkaasoo nin ijaaro dhisayey bacadlaha waqti habeennimo ah dhisayey barande waxaa dhacday dhacdo iska hor imaad saddex nin oo hubaysan oo dhalinyaradii magaalada u dhalatay oo dareemay xorriyad oo qoriya iska wata magaalada maraya ay xaajiyad askari soo weerartay israsaasayn kadib askartii saddex laga dhaawacay saddexdii nina ay meesha ka tegeen askartiina ay qori ka qaateen askartiina caradii darteed ninkaasoo barandaha iska saaran oo dhismihii wada ay xabad ku dhufteen ay kaga soo rideen meesha taa dhacdaasina way dhacday markaa dhalinyaradii gobolka awdal waxay dareemeen inay hadda qoryahoogii lasoo baxaan ay magaalada la maraan araweenana waxaa leeyahay tolkaa dhiig ha usoo hoyn ku wareeji dhalinyarada awdal isteed iyo jabhadii cawaale intii ka hadhay ku wareeji maamulka magaalada wayahay aad iyo aad baad umahadsantihiin barnaamijkeenii waana soo gunaanadeena insha allah oo maanta martida ay noogu ahaayeen injineer maxamed cawil oo jooga magaalada muqdisho sidoo kale injineer maxamed cumar dalka belgium iyo cabdiqani daahir oo isagana ku sugan dalka norway inta aan barnaamijkan mid lamid a ku kulmayno iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.